محو أها هول قلك يهر سيدي هلست وين الدنيا ذو كروج من قدي هل جيت دجال كي قبوبة كاس أو أي الدنيا ذو قرك أصار نيد إن لا يسكو ير رهوب كنكليركا وح أي هلست أنا دح مرتي قو ذها سوفيت كأي أمريكانكا والدنيا ذو وقت لاسيس كو هيستي بشي أكتوبر سنة كي كون سجال بقولي اللي بيه اللي حدن كي وح بلوضي دجال كي كوبا وأنا ماش أي سيد وين وجت هجنيد حيسد دجال كي قبوبة وحين أم وقتي إن دنيا ذو كرد إكره دجال نكلير أهي كاسي oo 13 maalmood qaata oo la isku adeegsado hubka nukleerka jasiirada Cuba waxa ay 9 mayl u jirtaa xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka sanadkii 1919kii Cuba waxay xiriir dhow la yeelatay Mareykanka xilligii uu hoggaaminayay jasiiradaas maamulkii garabka midig ee diktatoriga ahaa ee uu horkacay General Batista Mareykanku wuxuu meel galiyay Cuba isaga oo ahaa macmiilka ugu weyn ee ka soo dhoofsan jiray wax soo saarka Cuba sida sigaarka iyo sonkorta sanadkii 1919kii General Batista waxa xilka laga tuuray kacdoonkii uu hoggaaminayay Fidel Castro wuxuu doonayay in uu heshiis la galo Mareykanka balse waxa ku gacan saydhi madaxweynihii xilligaas dalka Mareykanka xukunkiisa hayay Eisenhower xilli Fidel Castro uu ku sugnaa xafiiska qaranka midoobay ee New York wuxuu la hadlay xubno mataliyay midowgii Soofiyeeti kuwaas oo taageeray dawladdiisa cusub Fidel Castro ma aanu haysan manu aaminsanayn nidaamkii shuuciyadda wixii ka horeeyay sanadkii 1960kii waxaana nidaamkan ku soo tashkiiliyay ama ku soo riixay hoggaamiyihii midowga Soofiyeeti Khrushchev oo ay saaxiib ahaayeen Fidel Castro hoggaamiyihii hore ee jasiiradda Cuba waxa uu qarameeyay dhammaan shirkadihii Mareykanka uu ku lahaa dalkiisa Cuba wuxuuna diiday in uu bixiyo lacag magdhow ah isaga oo ka cadeysna qaabka uu Mareykanka uga horyimid nidaamka uu xukunka ku qabsaday ee uu ku yimid isaga oo taabadalkeedana xiriir xoogan la yeeshay midowga Soofiyeeti Mareykanku arintaasii aad buu u xumaaday isaga oo qaaday talaabooyinkan soo socda cunaqabateyn dhanka ganacsiga ah Mareykanku waxa uu cunaqabateyn ku soo rogay soo dhoofsiga badeecadihii uga iman jiray dhinaca Cuba sida sigaarka iyo sonkorta hawlgalkii la oran jiray Bay of Pigs bishii April sanadkii 1916kii durbadiiba markii xilka loo dhaariyay madaxweynihii Mareykanka John F. Kennedy wuxuu ansixiyay qorshe lagu weerarayo Cuba isla markaana lagu afkinbinayo xukuumadda madaxweyne John F. Kennedy waxa uu durbadiiba ka laabtay ballanqaad uu u sameeyay kooxihii ka soo horjeeday dawladda Cuba ballanqaadkaas oo ahaa in ciidamada cirka ee Mareykanku ay taageeri doonaan waxay arintaas horseeday in jabhadihii la jibiyo waxana dagaalka kaga horyimid 20,000 oo ka tirsan ciidamada Cuba oo aad u hubaysna waxana la dilay ama la xirxiray in badan oo ka tirsanaa jabhadahaasi markii lagu guul dareystay hawlgalkaas waxay arintaasii awood u yeeshay hoggaamiye Fidel Castro oo heshiis dhanka hubka iyo iskaashiga ah la galay midowgii Soofiyeeti si dalkiisa uga hortago duulaankii Washington ay ku doonaysay in ay ku inqilaabto xukuumadii shuuciga ahayd ee uu isagu hoggaaminayay wa Fidel Castro Cuba waxay xilligaas noqotay dawlad leh awood military oo xoogan helitaankii gantaalada 14kii bishii Oktoobar sanadkii 1926kii diyaarad hawlo basaasnimo ah ka waday gudaha jasiiradda Cuba ayaa soo ogaatay in midowga Soofiyeeti uu saldhig weyn oo military ka dhisanayo kuna rakibayo gantaalo waaweyn gudaha dalkaasi Cuba khubaradu waxa ay sheegeen in saldhigaasi uu hawlgali doono muddo 7 maalmood gudahood ah dhinaca kale diyaarad kale oo Mareykanku leeyahay oo hawlo basaasnimo ka waday jasiiradda Cuba ayaa soo ogaatay 20 markab oo ay midowga Soofiyeeti leeyihiin oo siday gantaalo nukliyeer ah in ay waqtigaasi marayeen badda Atlantiga kuwaas oo ku wajahnaa jasiiradda Cuba qorshuhuna ahaa in ay dejiyaan gantaalaha nukliyeerka ah saldhigga uu Soofiyeedku ka dhisinayay maalmahaas gacanka jasiiradda Cuba Cuba waxay 9 mayl kaliya u jirtaa xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka waxay ka dhigan tahay in magaalooyinka kale ee dalka Mareykanka sida Washington DC iyo New York ay gaari kariyeen gantaalahaasi nolosha 80 milyan oo qof oo Ameerikaan ahina ay halis weyn gashay mowqifkii midowga Soofiyeeti waxa ay doonayeen in ay ka mid dhaliyaan dhowr qorshe oo ay kala hayeen hawlgalkan cajiibka ah ee argagaxa galiyay Mareykanka waxaanay qorshahaasi Soofiyeedku lahaa ay ahaayeen kuwan soo socda kow arrinta gantaalaha
وقاميه ميدغو سوفيتي خرشيف وحو اوغا إن مرايكنكو او هايستو كانتالة نوكليركة اي ردادة دير ايكو ردادة ديحة كواس او اوكو بيغسان كارو سلدقيادة سوفيتكو اوكولها توركيغا ايا ميالا كلبا خرشيف وحو دوني ودالاقاقو ده حاجودو ارنتا بيرلين قدب كلباد سياسة ده قده وقاميه ميدغو سوفيتي خرشيف وحو دوني إن وحوشي اووديسة سياسة ديد سي اوتوسا مرايكنكا إن دولة ديسو أي أود ليضحي أود داسي أو لحريدا دينا نوكلير كإيا سامين تيسي أمني إيا دوني دا أوردان كارهان أو دقيقات والبا هلسكو هاي مرايكنكا أو أوليبكو غراعي كارو غوب والبا أو قدها دلكيس مرايكنكا قرشاها سادحاد وحو أها إلالين تاكوبا خرشيف وحو دوني إن أو تاغيرو دولة دا عصوب إيا شو إيا إيا كارلالتي كوبا سي أو حقيقيو إن مرايكنكو آنو إسكو داي كارين إن أو فليو هاول غلو سيدا هول قلكي بي اوف بيجس اي اوكو دوني ان لغو افكن بيو فيدل كاسترو حالات دي مدحوين جون اف كينيدي كدي مركي او وضا هادالا لاياشي كوح كاترسن لترياشيس مدحوينه مريكان كا كينيدي واح او قاتي تلابوين دور سي او اوغا هرتغو هاليستو سوفيتك اي قده كوبا واحانا استغا ايالا ترياشيسو اسلا قاتين دور كان قضب واح دان يينان كا جلين جنتالة نوكلير كا سكستا او اي هاليس انوويهين لبا وإن لحريدنا بيده ذي القرم ذي مذوبي وإنو أرنتن هردقنا صدح وإن إنو قبصنا قبي أهم بجسيرة دكوبا أفر قرشا أفراد وحاوها إي إلا تلياشيسة يجون إفكنا ذي إسلاقاتين إن لقاذو دقال دولك إيا إركاه ولقو قاذو دمان جسيرة دكوبا حكم كان لغا قطورو في ذي الكاسترو دمان تلابوين كاس جون إفكنا ذي وحي أهايان كو حاليس أه بل سوحا أمر والبو أموغضي نين دوني إن دقالكو آنو إسكو بدلين midle isku adeegsado hubka nukleerka go'aankii ugu dambeeyay wuxuu ku dhawaaqay cunuqabateen ka dhan ah kuba taas oo hor istaagi karta in hubkii soofiyeedku uu soo gaaro jasiiradda kuba si loo helo waqti wada haajood lagu galayo midowga soofiyeedii maxay hadaba noqotay natiijadii qalalaasaha kuba qalalaasahaas jasiiradda kuba waxa ka dhashay natiijooyinkan soo socda hoggaamiyihii midowga soofiyeedii waxa u suurta gashay in uu badbaadiyo nidaamkii shuuciga ahaa ee ka hana qaaday jasiiradda Kuba ee uu hoggaaminayay Fidel Castro kadib duulaankii Mareykanka waxaanu fursad weyn siiyay ninkii Fidel Castro oo noqday nin mahadiyay mabda'a shuuciga ee uu qaatay maadaama uu garab weyn ka helay Soofiyeedka oo ay kaga filnaadeen khatartii Mareykanka kaga imanaysay isaga xukunkiisa iyo dalkiisaba midowga Soofiyeedii waxa uu heshiis la galay Mareykanka si Turkiga looga qaado gantaalkii weynaa ee nukleerka ahaa ee loo oran jiray Jupiter Mareykanka iyo midowga Soofiyeedku waxay isku waafaqeen inay yeelan doonaan xidhiidh kasta oo lagu xalin karayo hadii colaad ay ka dhacdo gobolka. Mareykanka iyo midowga Soofiyeedku waxay ogaadeen in dunidu ay qarka u saarnayd in uu ka dhaco dagaal dhanka nukleerka ah. Waxayna markii dambe galeen heshiis sanadkii 1963-kii kaas oo lagu soo afjaray tijaabinta hubka nukleerka iyo in ay isku adeegsadaan labadan dal gantaalaha hubka nukleerka. Balse ilaa maanta inkasta oo aanu Soofiyeedkii jirin oo meesha ka baxay haddana Ruushka oo ahaa hoggaamiyaha Soofiyeedku waa qowd weyn oo halis ku ah dalka Mareykanka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.